وسجالك أغسطس سنة 2023 وحنا عمر جو حكوس ودبادة خلاصة وركة وركة كيمان يدولات كمجلد مركية حرون تجبل كشبال هذا هوسه وحيشي جيان يعني إن ضد جاري صار ناس لمر كان نها شعب أي منو كلك عذي أنت أود حيسا كبتالاس يوشلمبود وكترسن جبل كاس الشبال هذا هوسه وركو حيشي جيان يعني إن جاري كان يلسع دين ضد شعبه أو كرودا فيشان يتبان قف وقدم بيننا هل كاس وحاكو جيري وديدك وجبدنا هل كتيرو دعوه اي كدشين وركو حي تلماميان ان انت بدن ددكي سارنا غارغاسي اي ودا غيريودين ماركا لغا ريبو دعوعيو 6 قف الا يو 4 قف كواسي او دعوعيو علس قبا مامولكو غوبلكا شبيلودو هوسه waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku baaday goobayaan sababta weerarkan keentay maxkamada maamulka gobolka banaadir waxay maanta u fariisatay isla markaana soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ka dhana ah nin la sheegay in uu falal kufsi ah kula kacay habeen badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho Abuukar Xasan wa Abuukar Maxamed Xasan waxa maxkamadu tiro dhowr jeer ah la horkeenay iyadoo loo haysto in uu sixir ku qabsaday habeen badan sidoo kale uu kufsi iyo waxyaabo anshaxuma ah uu kula kacay taasi oo ay ka mid tahay ka doobista muuqaallo anshaxuma ah kadibna uu ku baahiyay baraha bulshada sida lagu horkeenay maxkamada maamulka gobolka Banaadir 10 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay Abuukar waxaana uu ka mid yahay eedaysanayaal maalmihii ugu dambeeyay ee maxkamadu dhageysanaysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo la filayo inay dhawaan ka bilowdaan howlgalada ka dhanka ah shabaab ee la doonayo in looga saaro guud ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug wararku waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka xooga gaar ahaan kuwa militariga ay bilaabeen howlgallo ka dhana shabaab oo wali ku sugan qaybo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug dhinaca kale waxaa socda baaritaano kala duwan oo lagu wado shantii caruur ee lagu dilay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug wararku waxay tilmaamayaan inay socdaan baaritaano lagu baadi goobayo maleeshiyaadkii dilka u geystay shantaasi caruur ee lagu dilay gobolka Doolo ee dowlad deegaanka gaar ahaan duuleedka degmada Galaadi ugu dambeeyna lagu aasay mid kamida deegaanada gobolka Galguduud gaar ahaan degmada Dhabad ee gobolkaasi xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay xeerka hanti dhowrka kaasi oo gudiga maaliyadda golaha shacabka ay ka horjeedinayaan xilbanaanta xilbanaanta ayaa dood adag ka yeeshay xeerkan iyadoona uu marayo akhrinta labaad waxaana kulanka uu noqday mid soo dib dhacay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Madobe ayaa baaq u diray xilbanaanta maqan sidoo kalena sheegay in lala xisaabtami doono ugu dambeynna dalka Niger waxaa ka socda barnaamijyo waaweyn oo lagu diidan yahay dawladda Faransiiska sidoo kale lagu taageersan yahay afgambiga halkaas ka dhacay 26kii Julaay sanadkan aynu ku gudujirno iyadoona waliba barnaamijyada ay dadka shacabka gudaha ugu galeen safaaradda Faransiiska ee ku taala gudaha waddankaas Niger